بسم الله الرحمن الرحيم. ومغلسان جمهورية سومالان وجدو وأن مصدق شرب واحد دمية واحد دمية وعلاق صورة سان مسيد كابو قصميني وجدو قوان كمذكور سيما قلها وكيلة ولها جورج جمهورية سومالان وسقو كدولة يا ورقدي مدحوينها سمد يا ضاهيت جاء سا لا حا ما جاء جاء 081112019 كنا تاريخ سنة كوبي طبعاً كي بيشي كوبي طبعاً لبعض كنا سجالة طبعاً كنا صلاة سنة نحورهان كواجب قادة شد قلها جورج ده تبدع كل يوم دور شد قلها وكيلة ده هذا بقى سي قلوه وقضى قلوه حلكي سدستوري جاء كجاء آدم أرين تنكرك حسن وحشر قدون كو وحشر قدون كو أمك عابي قد ككوبان تدوى يلا باتن حملات هي حملها شر قدون كا أو هليه كدي مركي قلو كدي مركي قد إذا قلو هل ديريا كو أنسحيي قد يقفر قد يقوه الرئيي وحي قد جستيان أجنديه إيكوها القيلة هايين هذا بقى قد ذو يغو كدولا يا أجنده هو ده وحي كلما غارغار على يشين كميشا كدورشوين كقرنكا ويغو أحل سارن أرمها دورشوين يغبشوه ده حملة كسعودة حسبك كلمية هل كأي لبضى حسبي ودني يوعد فالدقاس كم غنادين هذا ما قلها قرتك كذب مركي او يقين صدي ظروفها اي حال لها دبتا اي تاغن مركي او دقيستي وربحينه كوميشاك غارنكا اي حسبك كلمية مركي او دول دير فلانقين اي دراسات بلالان كو سمييي اريمها سالدقة او اه دبو داعا كو يمي دورشو انك قلها وكيلة مركي او يقين صدي قبيادة كجرتا شروع دي دورشا لغو قبان لها iyo waliba tabashooyinka iyo kala duwanaanshaha aragtiyaha ku saabsan saami qaybsada kuraasta golaha wakiilada iyadoo aan la dhayalsan karin tabashooyinka iyo khilaafyada siyaasadeed ee jabhadeysan oo ay lagama maarmaan tahay in la siiyo waqti ku filan oo lagu soo afjaro iyadoo diiwaangelintii codbixiyayaasha iyo tii kaarka muwaadinimada aanay si dhammaystiran dalka uga wada qabsoomin gaar ahaan gobollada Baran, Sool iyo Buuhoole ayna tahay waajib dastuuri ah in doorashadu dalka ka wada qabsoonto markii uu arkay khilaafka ka dhex taagan axsaabta qaranka oo caqabad ku noqon kara geedi socodka dimuqraadiyadda dalka kana dimuqraadiyadda dalka ka hana qaaday iyadoo aynu ogsoonahay shirqoolada siyaasadeysan ee dawladda Soomaaliya u maleegayso dalkan jamhuuriyadda Soomaaliland horumarkiisa midnimadiisa iyo sidoo kale faragelinta joogtada ah iyo ku xadgudubka ay ku hayso deegaamada Soomaaliland ka mid ah iyadoo laga taxadirayo lagana gaashaamanayo dib u dhac dambe oo ku yimaada doorashooyinka golaha wakiilada markii uu ka baarandigay dirsay qiimeyn mugleena ku sameeyay xaaladaha korka xusan iyo sidii looga gudbi lahaa doorasho xor iyo xalaalina uga qabsoomi lahayd dalka markii uu tixgeliyey warqadii madaxweynuhu uu ku wargeliyey golaha guurtida golaha isagoo ka duulaya distoorka qodobkiisa 24aad faqradiisa 2aad oo u jideynaya go'aanka gaarista mudokorinta golaha wakiilada isagoo oo tixgelinaya waqtiga ugu haboon ee doorasho ku qabsoon karto
wuxuu soo saaray go'aankan muddo kororsiimada ah golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhammaadka muddo xileedkoodu ku eg yahay 12-kii bishii koowaad 2020-ka waxaa lagu sameeyey muddo kororsiimo 24 bilood ah oo ka bilaabmaysa 12-ka bisha koowaad 2020-ka kuna eg 12-ka bisha koowaad 2022-ka. Sidoo kale sida ku cad qodobka 19aad mar kasta oo muddo xileedka golaha wakiilada muddo kororsiimo lagu sameeyo muddo xileedka golaha guurtidu wuxuu ka dambeynaya wuxuu dhammaadka muddo xileedka golaha wakiilada ka dambeynayaa 1 sano oo ka bilaabmaysa 2012-ka bisha koowaad 2020-ka kuna eg 2012-ka bisha koowaad 2023-ka. Xilliga doorashada la qabanayo madaxweynaha ayaa degreeso ku soo saaraya kadib marka Komishanka Qaranku muddada cayimo fiiro gaara hay-adaha ay arrimahani khusay arrintani khusayso ee arrintani u khusayso si gaar ah iyo si toos ah iyo si dadbanba ay u kala khusayaan waxaa la farayaa inay ku soo dhammaystiraan kuna soo afjaraan muddada la kordhiyey gudaheeda. Allah mahadle. Waayahay Baraskiiba. Maxaad markii hore u soo gelin wey? Waa Baraskiiba wey, waxaan mudanayaal soo galay baan eeganayaa. Mudanayaal soo galay. Waa 7-ta weyn. Waayahay bismillaahi raxmaani raxiim. Xareed ma soo galay, waa 7-ta weyn. Waayaan isdhegaysano marka xildhibaanadii hadda waxa maraysaan waxaynu maraynaa 17-aad markay kasii badataba kasii wanaagsan waynu codkii baynu gelin laba sannadood in lagu kordhiyo muddada xilka ee golaha wakiilada way saf garan waayahay inta soo jeedin inta soo jeedinta oo golay gacantita haye 7-aad baa ogolaaday aniguna ma codaynin 17-kaasay ku fadhinaa sidaasuu ansax ku yahay kordhinta xilka golaha wakiilada oo 2 sannadood 7-aad baa ogolaadayna ma codayn diidmana ma jirto ciidana kama aamusin maanta xilkii waa la gutay. Ahlan wasahlan wabilaahi towfiiq. War la xidhi maayo, war la xidhi maayo, hala fadhiisto. Waxoogaa baan haddii la yidhaaho ku daraynaa ama sii naashnaashaynaa intii Saciid akhri. Gole iyo ummadda guud ahaan qaran ahaanba
qaybin badan baa ku jirta bulshada reer Soomaaliland. Waxba yeynaan isu qarine, war waa qaybsanna. Waynu qaybsannahay cabasho badan oo si yar loo bogsiin lahaana waxaa lala doontaa mikrofoonada iyo madasha publica. Ummad yar oo inta leeg oo qaybsanina hartalo wallaahi inaanay guul iyo horumar iyo midnimo gaadhin ma gaadho. Wax yar baabaynu nahay waxay ku fiican tahay waan Ilaahay ka rajaynin in Ilaahay qulubteenna issoo jeediyo inaynu isjeclaanno, isu dhowaanno, isjeclaanno. Qabyaalad xun baa inaga dilaacday oo qof iyo qoys iyo reerba taan istaweynu oo aan istaweynu aan ducaysanno oo muwaafaqo aynu doonno isku kalsooni, isjacayl, wada tash iyo isu tanaasul baynu dee ku wadnay. Awalba tiro badan iyo xoolo minda kumaynaan wadin, war waynu isjeclaynaa aan isu soo noqonno, war aan isu soo noqonno, aan qabyaaladda dayn. Kow, waxaa ii raaca, waxaa hadda batay madax dhaqameed iyo waxgaradkii bulshada oo Ilaahay carabkoodaas ugu salladay qabyaalad iyo qaybin iyo nacayb abuur tawaariyaadaha joojiyey. Haddii madaxdii qarameed ee qabay reeruhu ayagu inoogu baaqaan qaybinta, desaynu ku heshiinayna. Waxaan ka codsanaynaa innaguna aynu ku hawlgallaa inay joojiyaan oo bulsho mudaysan aynu abuurro, bulsho mudaysan, mideysan aan abuur. Waxaa kaloo ii raaca maalmaha kan waxaa soo baxay waxaynu beri hore ka tagnay shirbeeleed baa hadda ku dhawaaqay. Waryaal shirbeeleed biirna ka gubi axsaab baynu samaysannay, golayaal xeerdajineed baynu samaysannay. Dee kuwaasaa bedelay waa xaaraan weeye ka soo qaadaana waa dembiili. Xilka markay ku filan waayeen dee waa layna bedeli aynu ku filan weyn, laakiin xilka waa in lagu filaada, waa in lagu filaadaa. Shirbeeleed waa xaaraan weyn. Kow, waxaa kaloo ii raaca warqarar intaa caayaya madaxdiisii xaguu ku socda. Qoodhaaya xeradaaya ha la toosiyo. Ma axmed ba waaye wuxuuna ku daraya haddaadii hor qaaday. Waxa weeye madaxweynaha ugu horreeya, maalin walba madaxweyne baynu jafaynaa. Madaxweynaha dee inagaa dooranay, isagu meesha inoo fadhiya, ummaddu mathila, midnimadu u taagan yahay. Haddaynu isaga cayno ma bulshaa jiraysa. Marka hore baa tartar aynu gallaa kii naga soo baxa. Dee waa madaxweyneheenniye, dee waynaynu xambaaranaayo la hawlgalla. Erayga xun naha laga daayo. Muuse biixi maaha maanta, Muusena maaha, Mujaahidkii ragsheegana maaha, waa madaxweynihii qaranka. Qaranka oo dhan buu masula. Xurmadiisa ha la siiyo. Xurmada madaxweynuhu waa qarankii aad xurmaysay, waa midnimadii aad ayiday weeye.
madaxda kalena madaxweynaha buu ugu dhammaahay kuwa kalena waa la raaciyaa marka la doone hasese madaxweynaha ugu nabara badan waanaynu madax dhowran aan madaxda dhowranno koma halkan ila wada maqow dhamba waday dayb waa adige markaa waxay ilaahay ka baryeen in aynu bulsho yar oo kooban oo dhan waxu wada wada oo horumar tiigsanaysa oo midnimadeeda adkaysanaysa ilaahay hayna ka dhigo madaxdana laha la dhowro waayo haddaan madaxi jirin dee bulshana ma jiro yaa dalka iyo diintaba waa in la ilaasha dalka iyo diintaba waa in la ilaasha beriyuu hore diinta laguma xooganayn laakiin diintiina si dadkii waa wada haystaa haddana ilaalinteedu ma fiicna iyadoo inayna xakamayso dee wey wax walaa xunba diintayna iska keen hortaagaysa iyaduun aan ku dhaqanno iyaduun aan ku dhaqanno qabyaaladan aan joojino wabillaahi towfiiq golaha wayay goluu muddadii uu ku xidhmi lahaa ma gaadin xeereer baa inoo yaal waynoo sabtida haddii allayno